hagaajis oo intaad loo eegan tahay ayuu shacabkani hodmee soomaaliya ha ku halay cid kale soomaaliya ha ku halay cid kale gudlaan waad hagaajis oo intaad loo eegan tahay ayuu shacabkani hodmee soomaaliya ha ku halay cid kale gudlaan waad hagaajis oo intaad loo eegan tahay ayuu shacabkani hodmee soomaaliya ha ku halay cid kale soomaaliya ha ku halay cid kale hogaamiye waa daniye hayaan isagaa u galay inaan uga gudubna hore halkii kala guur ugu xumayd hogaamiye waa daniye hayaan isagaa u runtii caawa waa habeen aan ku maamuusayno guddiyadii shaqada hayay, ciidamadii kala duwanaa, hay-adihii dowladda ee tooska ula falgelayay ee wasaaradda arrimaha gudada iyo saxaafadda iyo dhammaan intii ka qayb qaadanaysay iyo xildhibaanadii iyo senataradii hawshaas muddada dheer soo socotay ee laga soo bilaabo agos sanadkii hore oo aan filaayo inay ahaayeen markii ugu horreysay senataradu ay soo baxeen. Muddadaas dheer hawshii la soo waday inaan caawa isaga hambalyeyno, xildhibaanada cusubna aan ugu ducayno, dadkii hawshaas soo qabteena aan runtii uga mahad noqono shaqadii adkeed ay soo qabteen. Run ahaantii aniga waxay ii tahay habeen farxada, culays aad u fara badan oo wax ku dhow laba sano soo socday sidii ay u qabsoomi lahayd doorashooyinka heer federaal ah inay caawa Puntland ay ka idlaatay. Waxaan kaloo rajaynayaa meelaha kale oo harsan ee Jubbaland iyo Hirshabelle, iyadana waxaan rajaynayaa inay iyadana idlaato. Labada state ee kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagana kasoo idlaateen, iyagana waxaan ugu hambalyeynayaa inay shaqadaas ay qabteen oo soo gabagabowday, iyo xubnihii lagu doortay xamar ee banaadiriga iyo Soomaaliland ka socday. Runtii guddiyada heer federaal iyo heer state iyo guddiga xalinta khilaafaadka waxay u babac dhigeen hawl adag. Waxaa markii ugu horreysay la xigmay 2022 bishii Noofembar, muddada intaa dherer la-eg waxay ku shaqaynayeen duruufo aada u qallafsan oo adag oo runtii caqabad ku noqday inay doorashadan hirgelin, iyadoo la helin dhaqaalihii loo asteeyey, haddii la helena waqtiga jiitame oo duruufo adag keenay. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaaliyeed inay ka go'nayd inay doorashadaas ku soo idlaato sidii loo qorsheeyay inta dhiban ay ku dhammaan doonto. Marka waxaan isleeyahay waa habeen mudan in aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad noqno, annaguna aan isku mahad celinno shaqadii adkayd ay qabsootay. Runtii waa arrin u baahan in hoosta laga xariiqo inay doorashada ay jiidantay wax sannad iyo bar ku sii dhow. Waa nasiib darro dhacday. Daalka iyo dhaqaalaha kharashka ku baxay oo ziyaado ahaa iyo duruufaha adag ee lasoo maray intaba mas-uuliyaddeeda cid qaadataa loo baahayay.
mas-uuliyadda u weyn ee dib u dhaca ku yimid doorashada runtii lalama wadaago madaxweyne ee maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu aad ugu dadaalay inaan dalka doorasho ka qabsoomin in dalku uu galo marxalad muddo kororsi ah inaan doorasho ay suuragal tahay in tartan lagula galo aysan dhicin wuxuu adeegsaday waddo kasta oo caqabad iyo carqalad lagu abuuri karo ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahadnaqayaa in waxaas oo dhan laga soo gudbay door muhiimna uu qaatay guddiga wadatashiga qaranka ee NCC loo yaqaanay oo runtii muddooyin fara badan isaga dabalaalaabtay sida ay doorashooyinkaas ay u qabsoomi lahaayeen waxaa adduunka oo dhan la yaabay doorasho la yidhi waa dadban tahay oo haddana muddo sannad iyo bar ama laba sano ku dhow socotay waa wax runtii aad dhakafaar u dhaliyey waxaan rajaynayaa in casharo laga barto waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer puntland iyo dadka soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka soomaaliya shaqadaas muddada saddexda sano aan soo waday aniga iyo asxaabtayda iyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee wanaagga jecel waxaan rajaynayaa in ay miro dhasho waxaan halka baaq uga dirayaa dhammaan musharaxiinta madaxweynayaasha madaxweynaha u sharaxan ee heer federaal inay ku midoobaan in maamulka hadda jira la bedelo hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin maxamed cabdullaahi farmaajo xilka oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo